بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وامر كليه برنامجنا اني غارك اها اي نسوين جنني شانل يوتيوب المداتي وانا كنت معنا ابراهيم وان السلام يا غودان الصوماليه او عويس كنت معنا الحلقه اللي يكون هيا هيس ديار سن وانا بيها دام راح لاقوري وسهيست الله مصاد الله ما سهام انا تزين دونا ان هيستني وقفت انقل قاعد ولا قرتي او اختي رقار انا نبي نتيستي ان كدي قبل انا اصحابنا بروحي iway diisay barhadada amaan lahayd waxaad uga amaan lahayd gabadhaasi heestan ayaan markaa ku amaanay oo hees amaan tumara balele dhigisa heestan waxay oranaysaa deganay waxaa tahay darmaan qurux badan oo wacan damal geed harweyn iyo dabayl caafimaad badan dahab iyo waxaa tahay dun xariira gabar yahay durdurka xareed iyo doog iyo naqba tahay dayax soogan doodiyo daruur curatay baa tahay deegaanta roobkiyo dirmo ubaxabaa tahay daryeel caafimaad iyo dawadii naftaa tahay dookii kalgacalkaay daabad uguba oo lala dadab galiyo waxaa tahay duriyadii dalowey horweyn geel iyo daabadow faras lagu dooni jiray loo dadaabo xidhan jiray deganay waxaa tahay dalays heega muuq dheer dowlaab xishoodo dabci lagu goglaa tahay dayimada indhuhu qurux midday doogsataa tahay dugsi loo hiloobiyo dallad iyo harbaa tahay duluc iyo hiddaha dhaqan midda laga darsaa tahay duco waalidkii dhalay tuu ku daahay baa tahay dabayl caashaqoon ku dadooday baa tahay dookii kalgacalkaay daabad uguba oo lala dadab galiyo waxaa tahay duriyadii dalowey horweyn geel iyo daabadow faras lagu dooni jiraye loo dadaabo xidhan jiray maqsadan waxay ka kooban tahay labada qalcadood intaasaan gabadhaasi ama asxaabta ku ammaanay runtii dhegeysi haboon insha allah recommendationkiinana waa muhiim nala dhegeystaan ilana insha allah waad maadsantihin.